wararkanaga soo gaaraya magaalada caasimada ah ee muqdisho ayaa sheegaya in dowladda soomaaliya ay u yeedhay safiirkii kenya u fadhiyay muqdisho. Dowladda soomaaliya ayaa u yeedhay safiirka kenya u fadhiya muqdisho iyada oo ka cabanaysa war horay uga soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee kenya, sida lagu sheegay war ay faafisay wasaaradda arrimaha dibadda ee soomaaliya. Danjire Lokis Tambo ayaa loo gudbiyey waraaq cabasho ah oo dowladdu ay uga dacwoonayso qoraal uu Twitter-ka soo dhigay. Makaria Kamau oo ah xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya: waxaanu aragnaa fariintaasi lagu faafiyey Twitter-ka mid meel ka dhac ku ah madax bannaanida Soomaaliya, midnimadeeda, iyo badqabka dhuleed. Sidoo kale waxay dhaawacaysaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Soomaaliya. Soomaaliya waxay u taagan tahay deris wanaagga, xushmadda, isweydaarsiga iyo iskaashiga dhow ee kala dhexeeya wadamada deriska ah. Sidaasi si la mid ah ayay ka rajaynaysaa Kenya, ayaa intaasi uu ku sii daray warka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Fariinta Twitter-ka ee ay Soomaaliya qoonsatay ayaa sidan u qornayd xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya: Master Kamau ayaa galabta wadahadallo la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland Mudane Yaasin Xaaji Maxamed. Waxay labada waddan ka wada hadleen danaha wadaagga ah ee labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga u dhexeeya. Balse wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Monica Juma, oo la weydiiyey su'aasha ah mowqafkooda aqoonsiga Somaliland, ayaa tiri mowqafka Kenya ee Somaliland waa kan midowga Afrika uu ka taagan yahay sida ku xusan go'aankii midowga Afrika ee 1964. Qoraalka cabashadaha ayaa lagu sheegay in hadalkaas ay u tixgelinayaan in ay halis ku tahay madax bannaanida, midnimada dhuleed, iyo sharafta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay u taagan tahay oo doonaysaa in si wanaagsan lagu wada noolaado wadamada deriska ahana ay sharaf iyo karaamo isku xidhiidhiyaan. Sidaasi darteed waxaanu rabnaa in wadamada deriska ah siba dalka Kenya ay sida Soomaaliya ay doonayso oo kale u dhaqmaan. Arrintaasi haddii la waayana waxaa xumaan xidhiidhka iyo wada noolaanshaha labada dal ee deriska ah, ayay tiri dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kenya ayaa dhaleecayn badan kala kulantay baraha bulshada markii ay adeegsatay weedha labada dal, waxaana ku xigtay waraaq maanta ay soo saartay dowladda Soomaaliya taasi oo uga jawaabaysay arrintaasi. Cabashadan ayaa kusoo aadaysa xilli uu weli mugdi ku jiro xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladda Kenya iyo Soomaaliya kadib markii Kenya ay ka xumaatay dacwaddii ay Soomaaliya u gudbisay ICJ ee ku aadareed muranka dhinaca biyo mareenka ee labada waddan. Maalintii shalay ahayd ee axadda ku beegnayd 30 Juun, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah waxay u yeertay safiirka jamhuuriyadda Kenya u fadhiya Soomaaliya, General Lokis Tambo, waxaana loo dhiibay dhambaal diidmo culus oo ka dhan ah fariin cul abuur ah oo lagu baahiyey Twitter-ka 7/20/2019, kana timid xoghayaha sare ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya Maria Kamau. Waxa aanu aragnaa fariintaasi lagu faafiyey Twitter-ka mid meel ka dhac ku ah madax bannaanida Soomaaliya, midnimadeeda, iyo badqabka dhuleed. Sidoo kale waxay dhaawacaysaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, ayay tiri dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxay u taagan tahay deris wanaagga, xushmadda, iyo isweydaarsiga wax kasta oo labada waddan dal u ah, balse ma aqbalayso dhaqamada noocaasi oo kale ah, ayay tiri dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii u dambeeyey u muuqatay in ay ka jawaabaysay falalka ka imanaya dhinaca Kenya, iyada oo sheegtay in aysan ogolaanaynin in wax qalad ah laga galo dalka Soomaaliya, isla markaasina ay u taagan tahay ilaalinta ciidda iyo dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Adam ayaa madaxtooyada qaranka kaga qayb galay xuska sanad guurada 1989 ee kasoo wareegtay markii gobollada koonfureed ay xornimada lasoo laabteen, isla markaasna ay israaceen koonfur iyo waqooyi. Madaxweynaha oo munaasabadda 1 Luulyo khudbad ka jeediyey ayaa hambalyo u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed, isaga oo ku booriyey in ay ku fara adeeyaan midnimada, wadajirka, iyo walaalnimada dhexdooda ah, kana qayb qaataan dadaalada ay dowladdu ugu jirto dhisidda qaran Soomaaliyeed oo maqaam sare ku dhexlay caalamka.
waxaan u dabaaldegaynaa sannad guuradii 1909-aad ee ka soo wareegtay maalintii gobollada koonfureed ay xorriyaddii ka qaateen Talyaaniga waqooyi iyo koonfurna ay ku midoobeen hal dowlad, hal qaran iyo hal calan. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in doorkii ay dhaqdhaqaaqyadii gobonnimo doonka Soomaaliyeed ka qaateen madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, isaga oo u duceeyay halgamayaashii naftooda u huray xorriyadda iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa sheegay in 1 Luulyo ay tahay maalintii la gurtay midhaha halgankii gobonnimo doonka ee ay ka qaateen halyeeyada Soomaaliyeed, kuwaas oo ku midaysnaa aragtida ah in ay diidaan gumaysiga kuwaas oo ku midaysnaa aragtida ah in ay diidaan gumaysiga gunnimada iyo quursiga, isla markaasna aanay ogolaan in cid kale ay ka sarrayso. Halgamayaashii gobollada koonfureed iyo kuwii waqooyi waxay ka midaysnaayeen gumaysi diid, waxay ka midaysnaayeen gunnimo diid, waxay ka midaysnaayeen quursi diid, iyo in qof Soomaaliyeed uuna ogolaan in laga sarreeyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay midnimadu u leedahay horumarka dadka, isaga oo shacabka Soomaaliland ku ammaanay sidii ay waqtigii israaca ugu tanaasuleen wadajirka ummadda. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in dowladdu ay diyaar u tahay in ay ka qanciso tabashooyinkooda si meesha looga saaro kala qaybsanaanta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan qabaa rajo fiican, waxaan qabaa in Soomaali ay midoobi doonto, waxaana gacmaha u furayaa walaalaheenna reer Soomaaliland ee aabbayaashood dhaliyeen midnimada Soomaaliyeed. Munaasabadda xuska 1 Luulyo waxaa sidoo kale ka qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Shaac Cabdiraxmaan, guddoomiyaha maxkamadda sare Mudane Baashe Yuusuf Axmed, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, wasiirka warfaafinta ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, xubno ka tirsan golayaasha dowladda, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, mas-uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka Banaadir ku dhaqan. Habeenkii xalay ahaa ayaa laga seexanin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxayna dadku u taagnaayeen dabaaldega iyo xuska 1 Luulyo. Waxaa isugu soo baxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho malaayiin dad ah, kuwaasi oo dhammaantood aad u faraxsanaa una dabaaldegayay maalintii xornimada ay qaadatay Soomaaliya. Dhanka kale, boqorka dalka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa fariin ku aadan munaasabadda maalinta xorriyadda ee 1 Luulyo u soo diray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Boqor Salmaan ayaa madaxweyne Farmaajo u rajeeyay caafimaad wanaagsan iyo farxad joogta ah, halka uu dowladda iyo dadka Soomaaliyeed u rajeeyay horumar wanaagsan iyo baraareeye. Waxaa sidoo kale fariintaas mid la mid ah madaxweynaha u soo diray dhaxal sugaha Sacuudiga iyo wasiirka difaaca ee dalka Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan ayaa fariinta waxa uu madaxweyne Farmaajo iyo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed u rajeeyay wanaag iyo horumar aan la soo koobi karin. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga oo mar ku kala tegay xiisadii Khaliijka kadib markii Soomaaliya ay diiday in ay xiriirka u jarto Qatar, ayaa waxaa muuqata in ay isu soo dhowaanayeen bilihii u dambeeyey. Dowladda Sacuudiga oo boqorka iyo dhaxal suguhuba ay si weyn ugu soo hambalyeeyeen maalinta xorriyadda ee 1 Luulyo ayaa waxay sheegeen in shacabka Soomaaliyeed u yahay shacabkoodii, isla markaasina ay wanaagooda ka shaqaynayaan. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Jucaale Geella Xaafa oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay madaxweyne Farmaajo. Xaaf oo garoonka diyaaradaha ay ku soo dhaweeyeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka una badnaa kuwa daacadda u ah dowladda ayaa si toos ah loogu gudbiyey xarunta madaxtooyada Filla Soomaaliya, halkaas oo uu kulan qorshaysan kula qaatay madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kulanka oo ahaa mid albaabada u xiran oo ay adkayd in xog badan laga helo, ayaa saxaafadda haddana u suurta gashay in ay hesho xog ku saabsan waxyaabihii labada mas-uul ay ka wada hadleen.
kulankan oo dhicitaankiisu uu markii horeba ka soo shaqeeyey ra'iisul wasaare xasan cali khayre ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa sidii uu madaxweynaha galmudug axmed ducaale geella xaafa ugala shaqayn lahaa dowladda soomaaliya doorashada la filayo in ay ka dhacdo galmudug. Madaxweyne farmaajo ayaa xaaf hor dhigay qodobo dhowr ah oo ay dowladda soomaaliya ka rabto in uu sameeyo, waxaana noo suurto gashay in aan helno qaar ka tirsan qodobadaasi ay labada dhinac ka wada hadleen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa madaxweynaha galmudug xaaf ku codsaday in uusan isku soo sharixin doorashada dhowaan la filayo in ay ka dhacdo galmudug, maadaama dowladda Soomaaliya ay rabto in ay halkaas madaxweyne uga dhigto shaqsi ay iyadu wadato. Ilaa hadda si cad looma ogaane in uu xaaf aqbalay qodobkan ah in uusan mar kale isu soo sharixin xilka madaxweynenimo ee galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xaaf u soo bandhigay sidoo kale in uu dowladda Soomaaliya kala shaqeeyo in ay dhacdo doorashada galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xaaf u soo bandhigay in uu dowladda Soomaaliya kala shaqeeyo in ay doorasho ka dhacdo galmudug, isla markaasna uu soo magacaabo guddi doorasho oo uu soo xulista ka qayb noqdaan dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in ay labada dhinac isku fahmeen arrintaasi. Waxaa jiray heshiis maaliyadeed oo ay horey ugu ballameen dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne xaafa, waxaana kulanka la isku hadal qaaday fulinta ballanqaadkaas ka hor inta aan loo gudbin fulinta qodobka kale ee heshiiska ku jira. Sida ilo xog ogaal ah oo u dhow madaxweyne xaaf ay noo xaqiijiyeen, madaxweyne xaaf ayaa la filhayaa in uu maalmaha soo socda dowladda Soomaaliya ka qaato lacagtii lagu heshiiyey oo keentay in uu xaaf aqbalo doorashada galmudug iyo in ay dhacdo 4 Julaay. Lacagtaas ayaa qiyaas ahaan lagu sheegay in ay tahay inta u dhaxaysa 2 milyan ilaa 3 milyan oo dollar, waxaana lacagtaas qayb ka ah lacagihii horey looga xayiray maamulka galmudug oo hadda la iclaaminayo in xaaf u ogolaado doorasho iyo in uu magacaabo guddiga doorashada oo ay raalli ka tahay dowladda Soomaaliya, ayna qayb ka yihiin xubno ka socda dhanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jiray qodobo kale oo laga wada hadlay, waxayna labada dhinac ku ballameen in fadhi kale la isugu soo laabto. Booqashadan ayaa timid kadib markii khilaafkii ka dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamulka galmudug lagu soo xalliyey magaalada Cadaado oo uu booqasho ku tagay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Madaxweyne xaaf ayaa muddo ka badan 1 sano aan iman magaalada Muqdisho, waxaana jira khilaaf kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya taasi oo sababtay in uu iman waayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, balse hadda ayuu yimid isaga oo ay isku faraxsan yihiin labada dhinac. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Dani ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in ay dhexdhexaad ka noqoto doorashada galmudug iyo Jubbaland. Siciid Cabdulaahi Dani ayaa sheegay in dowladda federaalkaas in ay magac xumo ku noqon hayso in ay doorashooyinka galmudug iyo Jubbaland ay faraha la gasho, isla markaasina ay qalalaaso ka samayso iyada oo ka dhex raadinaysa in goobahaasi lagu soo doorto dad iyada taabacsan. Waxaan aad ugu rajaynayaa dowladda federaalka in ay dhexdhexaad ka noqoto doorashooyinka galmudug iyo Jubbaland oo aanay ka raacin magac xumo oo aysan dib dambe magac xumo u dhicin sidii ay horey ugu dhacday, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka galmudug. Siciidani oo si maldahan u muujiyey qaabka dowladda federaalka ay u faragelisay doorashada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ayse taasi ceeb ahayd, haddana in ay ceeb kale iyo dhibaato kala dhacdo in aysan waddanka ku habboonayn, sidaa darteedna madaxda dowladda wuxuu ugu baaqay in loo tartiibiyo doorashooyinka ka dhacaya maamul goboleedyada. Hadalkan ayaa madaxweynaha Puntland wuxuu xalay ka sheegay munaasabadda 1 Luulyo ee 1989 guurada ka soo wareegtay markii gobollada koonfureed ay xornimada qaateen iyo israacii koonfur iyo waqooyi. Wararka naga soo gaaraya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay u yeedhay safiirkii Kenya u fadhiyay Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa u yeedhay safiirka Kenya u fadhiya Muqdisho iyada oo ka cabanaysa war horay uga soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, sida lagu sheegay war ay faafisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Danjira Lokis Tambo ayaa loo gudbiyey waraaq cabasho ah oo dowladdu ay uga dacwoonayso qoraal uu Twitter-ka soo dhigay Makaria Kamau oo ah xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya.
waxaanu aragnaa fariintaasi lagu faafiyey Twitterka, mid meel ka dhac ku ah madax bannaanida Soomaaliya, midnimadeeda iyo badqabka dhuleed. Sidoo kale waxay dhaawacaysaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Soomaaliya. Soomaaliya waxay u taagan tahay deris wanaagga, xushmadda, isweydaarsiga iyo iskaashiga dhow ee kala dhexeeya wadamada deriska ah. Sidaasi si la mid ah ayay ka rajaynaysaa Kenya, ayaa intaasi uu ku sii daray warka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Fariinta Twitterka ee ay Soomaaliya qoonsatay ayaa sidan u qornayd xogeyaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Master Kamau, ayaa galabta wada hadallo la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Mudane Yaasin Xaaji Maxamed. Waxay labada wadan ka wada hadleen danaha wadaaga ah ee labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga u dhexeeya. Balse wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Monica Juma, oo la weydiiyey su'aasha ah mowqafkooda aqoonsiga Somaliland, ayaa tiri mowqafka Kenya ee Somaliland waa kan midowga Afrika uu ka taagan yahay sida ku xusan go'aankii midowga Afrika ee 1964. Qoraalka cabashadaha ayaa lagu sheegay in hadalkaas ay u tixgelinayaan in ay halis ku tahay madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo sharafta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay u taagan tahay oo doonaysaa in si wanaagsan lagu wada noolaado wadamada deriska ahana ay sharaf iyo karaamo isku xidhiidhiyaan. Sidaasi darteed waxaanu rabnaa in wadamada deriska ah siba dalka Kenya ay sida Soomaaliya ay doonayso oo kale u dhaqmaan. Arrintaasi haddii la waayana waxaa xumaan haya xidhiidhka iyo wada noolaanshaha labada dal ee deriska ah, ayay tiri dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kenya ayaa dhaleecayn badan kala kulantay baraha bulshada markii ay adeegsatay weedha labada dal, waxaana ku xigtay waraaq maanta ay soo saartay dowladda Soomaaliya, taasi oo uga jawaabaysay arrintaasi. Cabashadan ayaa ku soo aadaysa xilli uu weli mugdi ku jiro xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladda Kenya iyo Soomaaliya, kadib markii Kenya ay ka xumaatay dacwaddii ay Soomaaliya u gudbisay ICJ ee ku aadaneed muranka dhinaca biyo mareenka ee labada wadan. Maalintii shalay ahayd ee axadda ku beegnayd 30 Juun, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah waxay u yeertay safiirka jamhuuriyadda Kenya u fadhiya Soomaaliya, Jeneraal Lukis Tambo, waxaana loo dhiibay dhambaal diidmo culus oo ka dhan ah fariin col abuur ah oo lagu baahiyey Twitterka 27 Juun 2019, kana timid xoghayaha sare ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Maria Kamau. Waxa aanu aragnaa fariintaasi lagu faafiyey Twitterka, mid meel ka dhac ku ah madax bannaanida Soomaaliya, midnimadeeda iyo badqabka dhuleed. Sidoo kale waxay dhaawacaysaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, ayay tiri dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxay u taagan tahay deris wanaagga, xushmadda iyo isweydaarsiga wax kasta oo labada wadan dal u ah, balse ma aqbalayso dhaqamada noocaasi oo kale ah, ayay tiri dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii u dambeeyey u muuqatay in ay ka jawaabaysay falalka ka iman haya dhinaca Kenya, iyada oo sheegtay in aysan ogolaanaynin in wax qalad ah laga galo dalka Soomaaliya, isla markaasina ay u taagan tahay ilaalinta ciidda iyo dadka Soomaaliyeed.